السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدي سلام يا رمان أصحابتك وحرك كنا لكينا يوتيوب إمان جرافيكس. ما أنت وحين نقارن دونا موضوع كوساب سن نوح لايا كنا موبل ديزاينينكا قيبيه سكلا دوان. ما أنت موضوع عن كوساب سن دونا سؤال أد وترى بدن أو بدن على يسوي دي عشر والبصور دي وقيبتكم من تيجا أو أه أستاذ كمبيوتر لا مكبرن كرا جرافيك ديزاين يعني مكبرن كرا يعني موبل كيجا ديزاينينكا een ardayo een labaynu kala qaadina marka design la joogo ardayo labaynu kala qaadina een ina design sameeyso oo dhinaca social media hanba online aad xirfadada designinka aad uga shaqeysataay computer uga baahnid laakiin marka la joogo shaqooyinka loo yaqaan yani caadiga ah ee sida daily life ka loo tago ee yani een sida companyada shirkadooyinka daabacadaha iyo meelaha caadiga ah waad u baahan tahay computer oo sababta ah waa qasab inaad computer taqaano marka kumeli ardayo graphic design computer la aan wad ka marmaysa iyo wad u baahantay midna kumeli laakiin waxa ku sheegaya sida saxda hadan tala ku siiyo hadii aad doonaysaan inaad noqoto qof xirfadan barta oo yaani ay ku meel gaara ugu horeen first one xirfadan waxaad ku bilowdaa dhinaca mobilka ee nashqadeynta marka aad baranaysid waxa fiican qofku inuu marka hore barto yaani ay xirfadan inuu xiiseynayo inuu yaqaano habka ee muxuu hayay ee yaani designing ka qaybiisa kala duwan ifan marka ugu liito inuu yaqaano magacyada designada sida shahaadooyinka yaani wax loo yaqaano posters ka banners ka billboards ka yaani roll up ka wana waxa ay kala yaqaana marka hore taan ka soo gudbo su'aasha aan rabay inaan maanta ka jawaabo mowduuc aan ku saabsanayn wax kala maaha een mobile kayga ma ku sameysan kara designing ha shahaad ku sameysan kartaa poster design ku sameysan kartaa video animation ku sameysan kartaa waxaba een waliba tan barnaamijkan Canva ayaan kugu la talin lahaa waxa jira barnaamijyo fara badan oo loo adeegsado dhinaca designing laakiin waxa kugu la talinaya Canva sababtan Canva kugu la talinaya waxa weeyaan waa barnaamij la xeeray badanka AI ga oo yaani dadka xitaa professionalka ay adeegsadaan oo ku xiran internetka si caadi ah wax walaal baadana wad ka helaysaa automatically wuxuu la shaqeeyaa Google oo waxaad weydiiso oo yaani wad ka baari kartaa marka tusaale ahaan kala waxaan rabnaa maanta in aanu shahaado diyaarsan sameysano oo magacaanta ka bedelino oo design-ka iyo aan inagu hagaajisano inagoo marka adigoo mobile-kaaga isticmaalaya hadda anagu shaashada computer-ka ayaan kaaga diyaarinayaa si aad wada aragtaan laakiin qof kasto ay daawanayo ee xitaa hadii ifanad computer haysto mobile-kaaga ku tijaabi kaliya ta marka hore waxaan soo kicisan doonaa browser-keena inagoo ku qorayna oo sida caadiga Canva ayaan iska qorayna kadib markaan Canva ku qorano een waxa ino soo saari doona linkiye fara badan waxaan ka xulan doonaa kan ugu horeeyay ku qoran tahay free design tool professional kaas ku qori doona ee Canva amba linkiga looga yisa ayaa saaran Canva kadib wuxuu ku soo saari doonaa wajahada noocana amba interface kan hore ayuu yaani qaab dhismeedkiisu u ekaan doona okay markuu wajahada noocana uu ku soo saaro waxaan tagi doonaa oo ka xulan doonaa qaybtan halkan searching-ka halkan searching-kan iman doonaa een ardayda dad baahan tahay inad Canva basic-iisa ay fahanto qaybahan waxyaabahan waxay qabtaan isla YouTube-ka hada daawanayso qaybta playlist-iga tag kadibna casharada barashada Canva folder-ka ku qoran tahay ku dhufo halkaas ka soo daawo aynu soo noqono halkan waxa iska qoran doonaa oo sida caadiga certificate baa iska qoran doonaa okay kadibna intervention doona hada waxa loo soo bixi doonaa certificate iyo fara badan oo diyaarsan run ahaantii يعني waxaan soo bixi doonaa design fara badan oo certificate-yada la xiriira oo runaanta professional ah hadda marka dhinacan aan galkan hoos yara daadugo waxaad aragtaa waxa soo certificate ayaa yaani lay soo saaray taa rabaan ka xulanaya hadaba ardayo qaarna waa lacag qaarna waa free halkan marka searching ka sameeyo certificate free waad raacin kartaa yaani halkan leftirkeedana waad kala garanaysaayo calaamada daayare ee tajka uu eeg yaani ay ku qoran tahay bro waa money yaani waa lacag marka sidoo kale calaamada ku qoran tahay paid dollarka iyadana leftirkeedu waa lacag hadaba kuwa bila calaamada aan lahayn dhammaantood waa isticmaali kartaa marka waxa ku jira shahaadooyin oo qurqurux badan baa ku jira run ahaantii waliba taa rabtaad ka xulanaysa everything aan rabto ayaad ka xulan kartaa marka waxaan rabaa anigu kaliyaata inaan midun aan ku dhufto si aan idinka tusaale idinku siiyo sida wax looga bedbedelayo okay okay dabcan waxaan ku dhufan doonaa on mid kamida tusaale ahaan oo kale hadda waxaan ku dhufanayaa
تمام خلفانيا كليا تكليق أي مصينيا مركن دش هذا تابتو وحيسو سارك وحيسو سار دونا ليرد بقص كنوع أنا وحنا ولية هاي كوستمايستيس تاملات يعني كل فو تاملات كان سيادو استعماله هذان ربو هوس ما ندعي دقي أو واحد كسي رياتن دونا كوا كله أو تنها بلايسو سارك كسي كروح بدن طبعا هذا واحد ركتا يعني واحد هيري كلا كوا كسي كروح بدن ورناهن تن كسي إن كروح بدن إن هيري كلا تصارحانو كلا هذا واحد صو صارنا يا وأن كل فن كرنا يعني إن ميت كنا عند ديدو طبعا تن أو كلا من حولان كرا لفت الكيدو محمى كريك بنسيني هذا أوكي iyada markan click siiyo iyadana wuxuu leeyahay customize this template kadib halka ma iska taabanaya kadib ay ku qoran tahay customize this template kadibna wuxuu geyn doonaa page ka aan wax kaga bedelayo amba qaybta aan ku dhiseen garanayo certificate kayga dabcan dibadda wuxuu keenay doonaa wajahadan ayuu keenay doonaa certificate kayguna waa ta halka ka soo caadi imanka bartan ay ka soo muuqan doonta okay xogaha khadka yar culus afwan sidan markaa ay kugu soo baxdo abaal badiir suugi dhamaanteed si fiican bay kugu soo baxi doonta in si aan page-kayga u soo weynaysto halkan qaybtan hoose waa zoominki xogaha dhinaca ban soo jiidi doona halkan xogaha okay intaasan si fiican uga arkaya kadib markaan sidan idaado halkan dhinaca wuxuu soo dhigi doonaa qaybo fara badan oo yaacni ay certificate-yo fara badan oo diyaarsan oo iyagana aan wax ka bedeli karayo marka hadda marka kan click siiyo waxa raba certificate-yo kale oo fara badan inay soo baxaan laakiin kan ayaan maanta maamulayna halkana waxa kugu jira kuwa kale qaybtan waad iman kartaa loo yaqaan designing-ka waxaad ka baari kartaa qaybta element-ka waad iman kartaa waxaad ka baari kartaa tusaale ahaan kala waxa oran kartaa tusaale ahaan kala imka xoranaysa yaacni ay award waxaan sa tusaale kale award icon amba awards 2023 ma oranayna had markan enter iraad wax soo saaraya awards fara badan buu soo saaraya oo qurqurux badan marka de yaani waqtigan doortana ku xiran hadana mi halkan taabto wuxuu soo saaraya awards fara badan oo certificate ka lagu tala galay okay imika tan guldigo kale waan soo qaadan karaa tusaale ahaan kale imika tan ii dooran ayaan click siinaya tabluga kadibna waxaan taabanaya delete baan taabanaya markan delete aan taabto waxaan imanaya qoraalka isana waa delete gareynaya kadib hadana qoraalka kale iyadoo saasi ugu dooranta waxaan dooranaya awrkeygan cusub baan click enter waan taabanaya markan taabto automatically wuxuu ii dul tagaya shahaadadeedii oo halkan ayaan geysanaya very simple markan meelahan aan geysto ilaa halkan waan yareyn doonaa kadibna waxaan iska qoran doonaa on qoraalka alaala qoraalka rabo ayaan hadda ku qoran doona oo aniga maamulanaya tusaale ahaan kale qaybtan waxa tagi doona T ee halkan tagas ku qoran tahay kadib qoraalka ma iska soo qaadanaya waxaan ku qoran doona un yaani een award intaas iska qoran doona kadib waan yareynaya marka okay horta enter aan ilaado 2023 hadda waxaan awood u leeyahay inaan yareeyo waan yareyn doona marka waxa arta qoraalkaygii een space yar baa u dhaxeyn doona yaani qoraalkayga space kaarna hadaan ka saari doona u yara fiirso markan meelaha aan ka dhigno okay ilaa intaas ka dhigi doona okay si fiican space ka hadan u baahanahay waan ka saari karnaa hadii aan kaana waan iska deyn karnaa si alaala si aan rabno waan sameyn karnaa okay space-dana waan ka saari karnaa qoraalkeena oo waxaan ka dhigi karnaa mid isku dhadhow laakiin sidan baa ku qurux badan yahay okay marka ma taabana saasi ku deynina waxaan ma doonaa qaybtan certificate-ka double click baan siinaynaa kadibna waxaan ku qori doonaa un shahaado okay shahaada iska qorayna kadib maxaa sameeyayna tagaska waan waweyneen doona okay kana ila halka dabcan inaha markaynu sameeyno okay hadda waxa sameeyayna looga soo gashano waxaan tagi doona qaybtan tooliskayga waxa soo qaadan doona upload xagga ay ku qoran tahay waxa soo qaadan doona looga kamida loogaday tusaale ahaan loogada academy-dan click soo siinaya wax kala ma taabanayo click markaan siiyo kaliya ta halkan space kan keensanaya kadibna waan yareyn doonaa markaan yareeyo ilaa inta halkan uma soo dhigi doonaa dabcan xogaha waan yareynayaa marka si fiican u fiirso okay hadda waxa aragtaa in aan loogadina halkan aan dhigay halkan waxaan ku qorayaa double hirigta siyo magaca qofka amba ardayga tusaale ahaan kale waxaan ku qorayaa Khalid Adam intaas iska qorayaa okay farta intan highlight garaysto ayaan bedbedeli karaa waxaan tagi doonaa qaybta tagas halkan hoos ma u daadegi een qay halkan sare aan tagi doonaa qaybtan sare ku qoran tahay yaani tagaska tiida ishaasan soo furi
فر على الله فرتها الربان خلينا يا مركا فراها ما بتبدل يا هل كان فرتها الربا يعني كدوران كلا وأن كل خلينا دوانا أوكي مركا ما حكدي قاعد سؤال هانو كلا فريير ووين كانوا كلا أدب ووين تي وكروح بدان تاي خالد آدم تمان خلينا دوانا أوكي إن ها مركا سمايو halkan waxaad ku qori kartaa yaani macluumaadkii aad u baahnaayeen yaani sababta ku siisay shahaadooyinka wuxuu ku mutaystay qoraal yar baad iskaga qori halkana date kaad gashanaysaa waa very simple hadaba tag iskeen waxa raba midabka ma ka bedeli kara Khalid Aden wan highlight gareysanaya markaan doorto halkan waxa iga soo bixi doona meel ay ku qoran tahay yaani tag iskala haddii mobile isticmaalaysan adiga halkan hoose ayuu ku soo dhigayaa macluumaadkan iga halkan sare ii yaalo dhan adiga halka hoose ku dhigayaa kadib kala diskan dooran doona waxaan ka dhigi doonaa midabka yaani logo-do kale yellow-gaas oo kala ka dhig okay okay shahaadeedana waa dooranaya iyadana waxaan ka dhigi karaa midabka loo yaqaan red ama casaan ayaan ishaar ma soo furan doona midabka casaanka ayaan ka xulanaya okay very simple sida ay rafuud baad kala dhada iyo design-ka baad u maamulan kartaa insha Allah taala waxaan rajaynayaa inaad fahantay habka shahaado loo degdeg ah loogu diyaarsado Canva isla markaana aad daabacan karto hadii aad tahay qof ku shaqeeya graphic design iyo hadii aad tahay qof xiiseynaya xirfadanba aad rabtid inaad moolkaaga dhexiisa ku shaqeysato hadii kadib si fiican Canva u baro qof kastana waad u sameyn kartaa poster design iyo macluumaad noocaas ah hadii aad u baahantahay muqaal kale ka soo sameeyo Canva oo design kale xiriira fadlan qaybta committee-ga nagu la wadaag waxa laga soo sameeyo iyo waxaad u baahantiin ee channel-ka subscribe noo saara qaybta committee-ga waxaan soo dhigaa lambarkii akadeemiyada qofka u baahan istuwaan gali xirfadaha graphic design video editing iyo computer kaba oo dhamaad isku aan ku sameeyay halkaas oo naga soo hadli assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh